waxa uu yiri waxba wad qaban weeyso oo hal gol wad dhali weeyso waa waxa ka qaldan haasti istaadiyo konsepti ay sheena culay markaa ka hoosta markaas uu gabadhiisii leeyahay istaadiyo kurs waa garoonka kubadda cagta oo garoonka munaanka ay laftiisa dad ashiga sameeyay waxyaabaha ceebta ah ee dhacday weey ee inta aan maqlay TikTok ee meel kasta laga soo diray sheelibkiisu ma fahmin miya aniga ma ogi istaadiyo koonis maxay ka wadaan aniga ma ogi wembley ma ka weyn aniga ma ogi saddex sano goor ma lagu dhalin karo miya aniga ma ogi saddex bilood iyo saddex sano tempo aniga ma ogi xaal kasta yahay ma fahmin say wax u socdaan maxaa waaye ma fahmin ha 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 laakiin waxa la yaabay raggu markay isdagaalayaa ragga waxaa rabaa inay isqabsadaan hadda koor waxaan daawaa film laba nimo socoto ayaa sacaynaya markay sacayaan gabdhaha la socda ay dilayaan kan gabadha kor koortaa kan gabadha kor koortaa iminka dagaalka sii kaynayo u dhexeeya afalooc iyo ninka leeyahay ayuu kaarle iyo shiino culay iyo gabdhiya la caaya oo istaadiyo koolisi istaadiyo wembley lagu tilmaamaya lakin thank you ow baan almurzudiya marka waxaas weydiiyey say wax u socdaa rag waa inuu ismaxay karaan si caadi ugu noolakaan ragga gabdhaha in laga hadlo hoostooda laamiya macnaha ilaahay ma ka dhigin istaadiyo koolisi manaar baaldaaji ilaahay ma ka dhigin nicma jobarna ilaahay ma ka dhigin garoonka wembley labadoodaba garoobo ma aha haddaa xitaa salax dhihi lahaadeen oo leh salax ayaa xaafadii ku dheelaan waa dhali lahta waxba ahaan lahayd laakiin stadium koolis ama maloqo qaadan karo haye stadium koolis qasado aa marku wembley laga hadlo ani ciyaaraha ma daawadeen wax badan baa la ii sheegay marka waxa weeye sheekooyin xiise leh ayaa ka socda baraha bulshada dagaalku wuu sii qaraaranayaa waxa weeye ninka nabad diideen wuxuu raadinayay waa colaad horey ayaa u dhexdhexaadiyay CK iyo Ayub Kaaro labaduba waxay moodeen xal in dadka go hore u soco go laakiin baa tahay good of social media tahay ba hore la moodo Ayub Kaaro Ayub ayay khataraa tahay kinga CK iyo balaay ka cabsiyaa tahay ayay soo caaya soo nooga marka soo noogtiin oo tin iimaada biyaa tahay Syria biyaa Syria soo caytama ما فهمين عليك واحد فهم مجرى ها تدوينها في النية تدوينها في النية انت عندك قرص باي كل ما صدق بدوية أيام ثانية نية وحوي والجواي والجوح يصي على الدي وحوي من حويله هدية هاد تد كان متقارنا هنا وكلا ترى هذا الله بعنا وقت هراء wax soo wax u sheegtay waa ka maqli diideen hasa ahaateen u baahsho hal dhinac ay ka rarantaad mooda ay aragtideeda aniga ninka odaga ee CK ah waa laga qaldan yahay een waana ma taqaana lagu maaragtay irsaaqad goobanaya ayub ayeeyan waa qaldan yahay adeer runta ilo sheego weeye ninkaas u dadbay ishayaan dadba maaragtay il farag u haya ninka shatay gabiir aan laa ninka shatay gabiir maanta farsamo casri ah uu keenay ayuu kaan la ma tii ugu horeeyso ugu faalay in beeshiisu ay leedahay qabuuraha barakan iyo marka anigu niyo ninka odaga markuu afqalooc ku soo raacana waa ogaa maanta uu shiina luga yar u soo raacsii keenay waa u jeedaa balaayaan ugu soo dhistaan iyo maalik mid yar oo habaaran oo waxa weeye aan waligiis ba maray qof laba qof aan la hadlin oo ayaantaan dhunku daba socdo asaguna hawiyo soo caayay oo arkay niyo marka maalin kasta dadka aan ku soo barbaaday deeq geeso midii aadi ninka xubiya ninka xubuda niyo marka gudoomiye niyo waxa wey soo dhawow gudoomiye waa maasanta xubada waa in raga xintaan ku dhaga weyn fiican weey laakiin dibka heesto waxa weey mutaqaana gabdhaha marku habeenki marku xaaskiisa habeenki cunto fiican siiso kookool jecel yahay marku sheekada bilaabay kookool inuu cabo kookoolada ciddaa lagu isleeyahay ah kaagu leeyahay habeenki marka gabadha kookoolada yuhuudaas kala u sheeg
تاسو سوايا وايا واحد فينا هون شيء هذا يا جدوس أدرون هذا روما سنتا حال رامير على مدام ورقي سيم وفي عنا هاي عاو هل مدهرت دار دار مر على فكاع سوكر كوده دعوت هاي تفصل واحد كان له موضوع كذا نو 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 هذه دعوكم مقبه كلية واحد بينا قالها الله تعسيس تسوق يا إلك عسيس تسوق هذا ما ركتي ها ما قصة هو أنا كنودها وين صبر صدق أساكين الغد على الصبرية واحد ليه إلك عسيس تسوق هذا ما ركتي إلك عسيس كنت أقول بس كده كده. ما أرتا. المشارة إن سيكا اللي جاي اليوم ومدينة هل ونكو قال ده سيكا يعني دور مرة سوشيال ميديا كثير صدق أسوق سيكا عينا ما كنت كلا لا دجالة. أيوه. أنا قف دو مرة هلا جاي أبي وحيالها فهمي سيرنا نفهمين. رام صدق شتير صدو شتير صدو. وادو دار. هيا كسر. دار أنا جا الله تاجر كواي ولكن وان كسلامة نولو أنت نولو جرت. I love Mama Sadu. I love Mama Sadu. إلك عسدو. وادو واحد. إلك عسدو. ياها. وادو واحد قدام يتلي أكو تاجر. ما يعرف كرامات حكلا. مجالك قرمة إير بح مكيره بالسادة تلي وعوى عض مجالك موي بس مجالك نوتش وكتاء إيه هاي عوى اللي تروق وانا وحبهم بن مارك هاي الدهر أبتين سحب سدو مالك سدو اللي حبلك بعينا الحين ما أنت قاعد على سدو وما شو تسأل آه ويلا وسلام يا الله دير دارو لاندير لاندير دار way ay insha Allah waxa ka sii deerenaade waxa weena cidna ma aron dhalin cidna dhalin ma tiktok joogo horto waxa la lambaran ka arkay arkay garba waxa adiyad ina real horto meeshani tiktok waa meel waalan waa meel is waalayo waxa weeye waa la dhaxyaacaya reeraha waxa weeye dad baa arkaysa guriyo ku dhax jira oo guriyo faqaraya waxyaabihi dhaqankii Soomaaliyeed waxa weey waxyaabaha dhaqanka Soomaalida koor yimaada hadda de meesha lagu dhaqmaya waxa rabnaa inaan mid mid u duristaagno tusaale ninka leeyahay CK gabadha waa qabay 3 bilood ka hor bay kala tagaado 3 bilood buu qabay waa kala tageen isla 3 bilood kadib gabadhu dalama shay karo macmaci dad baxday ma lama garanayo waa adigu de markiiba ilka xas ninka leeyahay shini culay ba meeshii soo galay ilaahayna waxa waa kala siiyay ma sha Allah aan waxa weeye arintu markay saa u dhacday arintii deewaatii hablay hadana soo galeen meesha ilka xasaqayso ay isku soo dhaxtooray CK mid baan la yato ku qaldana mid uu ku qaldana waxa weeye mida inuu waxa weeye hanbaliyeeyo de daahiro inaad dhaqankii Soomaaliyeed markay inuu ka wada hadlayno aan de gabadha markii loo hanbaliyeeyay waa in ninkii deyn maah ka dhay loo hanbaliyeeyo markaa koobaad kadibna gabadha loo hanbaliyeeyo laakin dhaqanka mu raacin ee toos gabadhii buu ugu hambaliyeeyay macnaa taas waxa dhiga ka dhigantahay wali waxba ma seer baa jira waxbu ah waxbu ah waxbu xasaraya ilmaha uu ka dib tagay maya ilmuhu rajay ka dib tagay anigu iyagu isku soo noqdaan ku riyoodabe marka waxa weeye halka CK uu ku qaldamay way dhacday ahaba haate wax way si kalka ku qaldamay ilka casaa soo galay gabadh buu difaacay gabadh buu ku caayay sagoo gabadh difaacayo iyo gabadh caayay gabadhii uu caayay wuxuu ku tilmaamay in stadium corner inay tahay meel waxa weeye hada qaadada dhiga qofban inta defense ku madaxa ka dagtay waxa weeye arintaas markay dhacday ninkii shiina culayaha reaction buu kasoo bixiyay garoon weyn buu tagay garoon weyn oo jarmalka ku yaala oo kubada lagu ciyaaray uu tagay kubad buu soo qaatay garoonkii buu dhex istaagay markaas uu goolkii oo maran buu ku laaday markaas uu yiri waa dhaliyay laan dheer laan dheer